xarunta dawooyinka dabiiciga My Natural Healing. Ma ogtahayna xarunta My Natural Healing waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada London gaar ahaan xaafadda Seven Sisters aad ka heli karto dhammaan noocyada dawooyinka dabiiciga ee Natural Medicine kuwa aad kugu wanaagsan caruurta dadka waayeelada dumarka iyo ragga intuba kuwaasoo lagu farsameeyo dawalka Britain iyo Jarmalka xarunta uu ka hawlgalo qabiir Soomaaliyeed oo ku taxusay dawooyinka dabiiciga iyo talabixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada hadduu alla ku siinayo iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho hadda kan oo kale oo la yiraahdo pregnancy plan baa la yiraahdaa qofka dumarka haddii dhibaato ay ka haysato xagga hormoonkeeda oo inay uur yeelato ay ku adkaato waxaa loogu talagalay ama loo design gareeyey inuu baalasagareeyo hormoonka dumarka gaar ahaan kuwa la xiriira maaragtay taranka la xiriira aad buu runtuu u fiican yahay dadkii qaatana aad bay ugu ammaan sheegteen kana la mid ah strong start wuxuu khaas u yahay ragga haddii ay ku adag tahay inuu uur u yeelo qofka dumarka ama xaaskiisa uur u yeelo oo shahwadiisa ay maaratay ay yartahay ama dhibaato ay ka jirto waxaa loo diyaariyey ama loogu talagalay loo design gareeyey kuna urursan dhammaan wax alla wixii vitamin ah ee kaalmayn kara ama caawin kara hormoonka raganimada kor u soo qaadi kara xarunta oo aad ka heli karto dawooyinkan iyo kuwo kale oo la xiriira xanuunaadka ku dhaca laablaabyada gaar ahaan lugu xanuunka gacma xanuunka jilba xanuunka iyo dhammaan laabatada ayaa sidoo kale waxaad ka heli kartaa dawooyin kale oo kaa caawinaya neerfayaasha indhaha ee aragga keena iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira aragga iyada xarunta yeelaan qalab casri ah kuwii ugu dambeeyey oo lagu talagalay in lagu ogaado dhammaan xanuunaadkaasi xarunta qalabka yaala waxaa ka mid ah urodhaloji oo ah iskaan lagu ogaado dhammaan xanuunaadka ku dhaca neerfayaasha qofka quest 4 ayaa sidoo kale ka mid ah qalabka iskaanada ee xarunta yaala kaasoo lagu ogaado xanuunaadka ku dhaca qaab dhismeedka jirka wuxuu iskaan gareeyaa qaab dhismeedyada oo soo saara wixii cillad ah oo qofku uu qabo dhammaan dawooyinkan iyo kuwo kale oo waxyeelo u geysan qofka bini'aadamka waxa uga hagaagi kartaa xarunta My Natural Healing oo uu diyaar kugu yahay ND Maxamed Yaasiin Afcad wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda